بسم الله الرحمن الرحيم habeen wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan ku soo dhawaada tabaniyo taxliilin kale oo kamid ah wararka ugu waaweyn caawa gobolka bariga dhexe waa 12ka bisha July sanadka 2026 qodobadan idin hayana waxa kamid noqon doona dawladda Shiinaha ayaa go'aan culus ka soo saartay xiisada ka taagan gobolka bariga dhexe waxana ay u muuqanaysaa hadda Shiinuhu inay doonayaan in xal laga gaaro arrimaha nuclear-ka ee wadanka Iran haddaba muxuu yahay dambaalka uu madaxweyne Xi ka diray qaramada midoobay safiirkiisa halkaas uu fadhiyana uu sheegay ee caalamka sida weyn ugu socda si gaarana loogu durxay Trump barnaamijka ayaan ku faaqadayaa khiyaaray caawa sidee caawa u la fagurayaan fariintii ka timi hogaamiyaha dawladda islaamiga ah ee Iran Ayatollah Mujtaba Khamenei muxuu ka qorayaa wargeyska The Bloomberg oo arrintan si gaar ah u faaqidaya dawladda Iran waxa ay gaashaanka u daruurtay warar kala duwan oo ka soo baxayay dawladaha qaar ee tilmaamaya in ay furayaan marinka istiraatiijiga ah ee Hormuz war culus ayaa ka soo kordhay arrinta la xiriirta gantaalaha S-400 ee gacanta ku jiray Turkiga ee Ruushka uu farsameeyay ma dhaba in dawladda Isutaga Imaaraadka Carabta laga iibin doono sidaas darteedna uu ku qancay wadanka Ruushka haddaba haddii gantaalahan laga iibiyo wadanka Isutaga Imaaraadka ma waxay noqonayaan kuwa gacanta u gali karaya nidaamka Israel maadaama iskaashi difaac uu ka dhaxeeyo marka la eego xiisada iyo colaadaha ka taagan gobolka bariga dhexe waa Tel Aviv iyo Abu Dhabi qodobadaas ayaan ku lafagurayaa barnaamijka iyo dhacdooyinka kale ee dheeraadka ah guud ahaantoodba taabanaya gobolka meel kasta oo aad joogtaan ikhyaaray soo dhawaada kula soo biira meel kasta oo aad joogtaan YouTube-ka oo subscribe sida uu qorayo wargeyska dalka Shiinaha ka soo baxa ee China Daily waxa dawladda Shiinuhu maanta ay dirtay fariin culus oo ku saabsan xiisada ka taagan gobolka bariga dhexe xaaladda sii kululaanaysa iyo dagaalada dawladda Beijing markan waxay raadinaysaa in xal kama dambays laga gaaro arrimaha nuclear-ka iyo marinka Hormuz taasoo dawladda Washington iyo Tehran uu hadda loolan xoog leh uga dhaxeeyo waxa muuqanaya dawladda Shiinaha go'aankan ay qaadanaysa inuu yahay mid guud ahaanba taabanaya xiisada xaaladda iyo waliba mashaakilka gobolkaasi hareeyay ee aadka u ballaaran dawladda Shiinaha ayaa ku baaqday in la ilaaliyo xabad joojinta ka jirta gobolka gacanka iyadoo sheegtay in xal waara laga gaaro arrinta nuclear-ka Iran oo muhiim u yahay baalini nabadda iyo xasiloonida gobolka bariga dhexe Zhang Li oo ah ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Shiinaha u fadhiya qaramada midoobay ayaa waxa khudbad uu ka jeediyay golaha ammaanka uu ku sheegay in dhammaan dhinacyadu ay si caqli leh dhab ahaantii u sii wadaan wada xaajoodyada isla markaana laga fogaado tallaabo kasta oo dhaawici karaysa dadaalada diblomaasiyadeed ee halkaasi ka taagan Zhang Li waxa uu xusay in kadib saxiixii is-afgaradka ahaa ee Islamabad Agreement ee u dhaxeeya Mareykanka iyo Iran si kumeel gaara ay u yaraadeen xiisadaha gobolka balse uu sheegay in xabad joojinta ay ahayd mid wajahaysa caqabado iyo dib u dhacyo heshiisyo gelinaya baa la yiri horumarka wada xaajoodka in laga gaaro is-afgaradka Mareykanka iyo Iran dawladda Shiinuhu waxay u arkaysay tallaabada ugu muhiimsan ee arrinta lagu afjari karo colaadii taagnayd sida uu sheegay diblomaasiga Shiinaha heshiiska is-afgaradku waxa uu ka koobnaa qodobo ay ka mid yihiin in labada dhinac ay ixtiraamaan madax-banaanida iyo wadajirka dhuleed ee midba midka kale uu leeyahay si joogto ah loo joojiyo dhammaan howlgallada militariga iyo in qorshaha la hormarinayo wada xaajoodka siyaasadeed iyo ka qaadista cunaqabataynta Iran ay ahayd mid yaddeelo leh oo soo dhaweynaysay dadaalada xoogga leh ee muhiimka Shiinaha ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyadu in ay ka gudbaan baa la yiri caqabadaha jira kana fogaadaan adeegsiga ama hanjabaadaha xoogga ku dhisan isla markaana ay dhaqan galiyaan qodobada heshiiska si loo gaaro xal siyaasadeed oo dan u ah dhammaan dhinacyada is haysta Shiinaha waxa uu ka hadlay nuclear-ka wadanka Iran iyo waxa laga yeelayo danjirahaasi dalka Shiinaha ka tirsan waxa uu sheegay in xalinta arrinta nuclear-ka Iran ay tahay in ay tixgeliso xuquuqda sharciga ah ee dhammaan dhinacyada waxaan carabka ku adkeeyay in Iran
ay sii wada ballanqaadkeeda ah in ay samaysan hub nuclear ah isla markaana ay xaq u leedahay inay hesho isticmaalka tamarta nuclear-ka ee nabadeed maadaama ay xubin ka tahay heshiiska ka hortagga faafitaanka hubkaasi ee loo yaqaano NPT. dhinaca kale waxa uu ugu baaqay Mareykanka in uu qaado talooyin wax ku ool ah oo fududeynaya xal siyaasadeed oo laga gaarayo arrintaasi nuclear-ka sida muuqanaysa. Shiinaha waxa uu ka horjeestay baa la yiri kulanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee dowladda Iran la doonayo in siyaasad ahaan loo bartilmaameedsado. Shiinaha iyo Ruushku waxay sidoo kale ka hor yimaadeen qabsoomidda kulan golaha ammaanka ah oo looga hadlayay arrinta nuclear-ka Iran iyagoo ku dooday qaraarka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee tirsigiisu yahay 2231 uu dhacay 18 Oktoobar 2025 sidaas darteedna uusan mar dambe ku jirin ajandayaasha golaha ammaanka ee qaramada midoobay. safiirka dowladda Shiinaha ee Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa u fadhiya waxa uu sheegay in wadamada gaar ah ay siyaasadeynayaan golaha ammaanka ee qaramada midoobay in uu ka doodo arrin sharci ahaan lagu xiray baa la yiri isagoo ka digay in tallaabadaasi si kale ay fogeyn karto xubnaha golaha isla markaana uu dhaawici karayso dadaalada raadinaya xal diblomaasiyadeed oo muhiim ah. ugu dambeyntii Shiinaha waxa uu ku baaqay in golaha ammaanka ay qusayso joojinta siyaasadda golaha iyo waliba ixtiraamka dhammaan qaraarka 223 si loo abuuro baa la yiri jawi kooban oo wada hadal oo ku dhisan sida xiisadaasi loo gabagabayn lahaa. dowladda Iran waxa ay si kulul uga hadashay arrimaha tilmaamayay in ay aqbashay furitaanka marinka Hormuz oo saacadihii la soo dhaafay warbaahinta gobolku ay daboolka ka qaadayeen. dowladda Iran waxay ku dhawaaqday tallaabooyin kasta oo lagu furayo marinka inay ku xirnaan karaan heshiis laga gaaro xiisada ka taagan gobolkaasi iyo waliba dowladda Iran waxay damacsan tahay in la meel mariyo. ila rasmi ah oo Iiraani ah ayaa beeniyay warar ay baahiyeen warbaahinta Mareykanka gaar ahaan majalada Axios taasoo sheegtay in Iran iyo Oman ay ka wada hadlayaan bayaan lagu shaaciyo furitaanka marin biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz si maraakiibta ay si xor ah ugu isticmaalaan. wakaalada wararka ee Tasniim oo soo xiganaysa ila rasmi ah ayaa sheegtay in warbixinta Axios aysan sax ahayn isla markaana aysan jirin heshiis noocaas oo ilaa hadda la gaaray. Axios ayaa sidoo kale sheegtay in Iran iyo Oman ay ka wada hadleen suurtagalnimada in la soo saaro bayaan xaqiijinaya dhaqdhaqaaq xor ah oo maraakiibta ah marinkaasi isticmaalaya iyadoo sidoo kale la sheegay in wada xaajoodyadu ay qayb ka qaadanayaan wafuud ka socota dalka Qatar oo ku sugnaa wadankaasi la yiraahdo Oman. Araqji oo gaaray Oman ayaa waxa loo arkayay inay ahayd mid muhiim ah kadib markii kulan xasaasi ay wada qaateen wasiirka amuraha dibadda ee wadankaasi saldanada Oman Batri al-Busaidi waxana muuqanaya labada dhinac inay isla soo qaadeen arrinta gobolkaasi. asaatee dowladda Iran wali waxay ku adkaysanaysaa qaaditaanka lacagaha in ay muhiim yihiin in maraakiibta halkaasi maraya in ay iyagu si weyn u maamuli doonaan. warbaahinta reer galbeedka qaarkood waxay caawa soo bandhigayaan in madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka JD Vance oo la filayay in uu tago wadankaasi Oman in uu ka baaqsaday sida ay ku waramayaan warbaahinta ugu waaweyn ee galbeedka wararkooda tabisa. sida uu baahiyay telefishinka CBS News iyo idaacadda BBC-du waxay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance xogayaha amuraha dibadda Mareykanka Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner la filayay in ay wada xaajood la yeeshaan Araqji hase ahaatee waxaa muuqatay in Vance uu ka baaqday kulankaasi sabab lagu sheegay amni. si kastaba ahaatee wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in ay si madax bannaan u xaqiijin karin wararkaasi isla markaana aan la cadeyn baa la yiri halka wada xaajoodyadu ay ka dhacayaan haddii aysan noqon doonin Masqad ama meel ka fog oo dhibaateyn karaan ciidamada ilaalada kacaanka Iran oo hadda raadinaya in ay argoostaan. wakaalada wararka ee Faris ayaa goor dambe soo xigatay ila Iiraaniya oo sheegaya in ay jiri doonin wax wada xaajooda ilaa Mareykanka uu ka noqdo mowqifka uu hadda qaatay. xaaladda marinka Hormuz ayaa waxay tahay barta loolanka iyo siraacaadka u taagan
dhinacyada ishaya. Iiraan ayaa weli sii wada baa la yiri xaaladda maraakiibta isticmaalaysa Hormuz iyadoo hadda u ogolaanaysa in ay maraan hal marin oo ku dhow xeebaha Iiraan halkii ay ka furnaan lahaayeen baa la yiri dhammaan marinadii hore. intii uu socday dagaalka Iiraan waxaa si weyn loo xanibay marinka Hormuz taas oo hore kor u qaaday baa la yiri xiisadda hadda taagan. madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump dhowr jeer oo kala duwan ayuu isku dawiyay arrintaasi in xal loo helo hase ahaatee waa ay ku adkaadeen xitaa tillaabooyin ciidan oo ay ku dhaqaaqeen askartiisa. wixii ka dambeeyay markii qaar ka mid ah ila la helay ay tilmaameen in sirdoonka Israel ay Trump ku wargeliyeen in uu yahay bartilmaameed ay doonayaan Iiraan in ay qaarajiyaan. haddana caawa warbaahinta galbeedka ayaa si weyn u faaqidaya hadalkii maanta ka soo baxay hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei kaasi oo ahaa in uu aarayo aabihii isla markaana aanu kursiga isaga fadhin doonin isagoo sugaya jidka aabihii inuu maro. waxa uu yiri tallaabo kasta oo dhacda Ali Khamenei dilkiisa waa in dhiig lagu daro oo macnaheedu yahay hoggaan isaga la mid ah in uu ku baxo jidkii uu ku baxay. hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa fariin qoraal ah uu soo saaray kadib aaskii aabihii ku ballan qaaday in loo argudi doono Ali Khamenei iyo dhammaan dadkii la dhintay intii lagu guda jiray dagaaladii xoogganaa. sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Bloomberg, Mujtaba Khamenei ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ku yiri waxaan ballan qaadayaa in aanu argudno dhiigga hogaamiyihii geeriyooday iyo dhammaan dadkii ku dhintay labadaasi dagaal. dambiilayaasha iyo kuwa ka dambeeya dilalkooda kama baxsan doonaan ciqaabta ayuu ku yiri hadalkiisa. waxa uu sheegay in malaayiin qof ay ka qayb galeen aaska magaalooyinkii Tehran, Qum, Mashhad, Najaf iyo Karbala oo ay muujiyaan sida uu hadalka u dhigay taageero taariikhi ah oo niyad jab ku ahayd cadawgii dowladda Iiraan weerarka ku soo qaaday. Mujtaba Khamenei ayaa sidoo kale uga mahad celiyay malaayiintii qof ay ka qayb gashay munaasabadda isagoo sheegay in shacabka Iiraan ay dalbanayaan in loo argudo dadkii la dilay isla markaana uu rumaysan yahay in arrintaasi ay dhici doonto isagoo sheegay in aysan ku riixayn baa la yiri isaga oo mas'uuliyad gaar ah uu dusha saaran doono hase ahaatee kama qayb qaadan aaskii aabihiis. waxaana arrintaasi ay muujinaysaa su'aal xooggan. haddaba su'aalaha imaanaya waxay ahayd maxaa sabab u ahaa maqnaashihiisa. telefishinka dowladda Iiraan ayaa hore u sheegay in Mujtaba Khamenei uu jeedin doono fariin ku saabsan aaska aabihii. si kastaba maqnaashihiisii intii lagu guda jiray aaska ayaa dhalisay su'aalo aad u xoog badnayd. maalintii shalay ahayd ayaa si rasmi ah loo aasay Mujtaba Khamenei iyadoo aaskiisa uu ka dhacay magaalada Mashhad loo yaqaano ee waddanka Iiraan. jimcihi ayaa si rasmi ah loo aasay Ali Khamenei in ka badan 4 bilood kadib markii la sheegay in uu ku dhintay weerarkii 28 Febraayo dhacay ee sanadkan. munaasabadda aaska ayaa bilaabatay toddobaad ka hor iyadoo xafladii ugu dambeysay aaska ay ka dhacday magaalada Mashhad. waxaana ka qayb galay madax sare oo Iiraaniya oo ay ku jiraan gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qalibaf, madaxa garsoorka Ghulam Hussein Muhsini iyo waliba Mustafa Khamenei oo ah wiilka ugu weyn ee Ali Khamenei. Mujtaba oo hadda hoggaanka dalka haya ayaan ka soo muuqan aaskaasi sida dadku ay tilmaamayeenna lagu tilmaamay inay ahayd xaalad amni oo sababtay in Khamenei uu ka fogaanayay in dhibaatooyin kale ay dhacaan. sida la socoteen markii ay isku soo dhawaadeen madaxweynaha Turkiga iyo dhinaca dalka Mareykanka ee Donald Trump, xiisadda ugu ballaaran ee taagneyd waxay ahayd halka la geyn doono gantaalihii Ruushka uu soo gatay ee S-400 laga soo gatay iraada Ruushka S-400 ee gacanta Turkida ku jira. gantaalahan ayay dowladda Ankara doonaysay in loo wareejiyo dal ka baxsan waddanka Turkiga oo lacagihii dib looga soo cesho. hase ahaatee hadda waxaa muuqanaysa in dalka Ruushka iyo madaxweyne Putin ay ku qanceen baa la yiri in hubkaasi lagu wareejiyo waddanka isu taga Imaaraadka Carabta
haddii ay tani dhacdo waxay noqonaysaa saameyn kale oo Masar ay la kulmi doonto oo hubkan waxaa laga yaabaa gacanta Israa'iil in uu galo maadaama xulufo istiraatiiji difaaca ay Israa'iil iyo Imaaraadku ahaayeen in doora ila dhowra oo xog ogaal ah ayaa waxa ay tilmaamayaan in wadaxaajoodyadii soconaya ee u dhaxeeya dowladda Ruushka iyo Turkiga ay si wanaagsan u aragtay baaliri qorshaha Moscow ee lagu doonayo in nidaamyada difaaca S-400 laga iibiyo isutaga Imaaraadka Carabta inkasta oo go'aankan kama dambaysta ah uu wali u baahan yahay ogolaanshaha madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin wadaxaajood ku saabsan arrintan ayaa la sheegay in ay socdeen bilo badan iyadoo labada dal ay ka wada shaqeynayaan faahfaahinta heshiiskan S-400 oo caqabad ku noqday xiriirka Turkida iyo Mareykanka ayuu Erdogan hadda waxa uu doonayaa in arrintan uu xal kale u helo Turkiga ayaa sanadka 2019 iibsaday nidaamyada difaaca S-400 ee Ruushka tallaabadaas ayaa sababtay in Mareykanka ka saaro Ankara barnaamijka dalalka laga iibin karo diyaaradaha F-35 sidoo kale Mareykanku waxa uu cunaqabatayn ku soo rogay warshadaha difaaca ee Turkiga halka 6 diyaaradood oo F-35 ah oo Turkiga lagu hayo ay hadda iska yaalaan dhulka Mareykankana kadib markii uu diiday in uu bixiyo qalabkii dayactirka diyaaradahaasi tan iyo markii madaxweyne Trump uu dib ugu soo laabtay aqalka cad sanadkii 2025 Ankara iyo Washington waxay wadeen dadaallo ay ku hagaajinayaan xiriirkooda iyadoo gantaalaha S-400 iyo suurtagalnimada Turkiga inuu dib ugu biiro barnaamijka F-35 ay noqdeen qodobada ugu waaweyn ee sida weyn hadda ay dhinacyada u hayeen Imaaraadka oo noqon karaya iibsadaha cusub ayaa waxa ay tahay mid hadda indhaha si weyn loogu hayo maadaama talaabadan ay ku soo aadayso xilli istiraatiiji ah ilaa Ruushka iyo Turkiga ayaa sheegay in Turkiga iyo Imaaraadku ay muddo bila ah ka wada hadlayeen in nidaamka S-400 loo wareejiyo magaalada Abu Dhabi afayeenka Kremlinka waa aqalka looga taliya Ruushka Dmitry Peskov ayaa jimcihii xaqiijiyay in wadaxaajoodyadu ay socdaan isagoo sheegay in arrintan ay tahay mid xasaasi ah isla markaana wada tashiyadu ay kor u sii qaadi doonaan xiriirka mid kamida ilaha Ruushka ayaa waxa uu yiri jawaabta Moscow ee fikradda Turkigu ku doonayo in nidaamyadan uu ka iibiyo dal saddexaad waxay ahayd buu yiri arrin la yaab leh haddaba maxaa u diidayay laakiin wali waxa jira buu yiri arrimo u baahan in la dhameystiro waana go'aanka gama dambaysta ah ee madaxweyne Putin maxaa ka dambeeya ogolaanshaha Ruushka ee Imaaraadka in uu gantaalahan ka iibsado wadanka Turkiga warbixintu waxay sheegaysaa in Ruushka uu isku hore u diiday in dib uu ula wareego nidaamka S-400 ee Turkida sidaas darteed iibinta dal saddexaad ay noqonayso xalka ugu macquulsan khubaro ku dhow dowladda Turkiga ayaa rumaysan in Moscow ay bedelkeeda Ankara ka dalban karayso tanaasulo siyaasadeed ama dhaqaale sida heshiiska gaaska dabiiciga ah ee u dhaxeeya labada dal oo waliba cunaqabatayn aada lagu hayo Imaaraadka waxa uu ballaarinayaa hubkiisa sidaas darteed waxa uu doonayaa Turkida in uu kala wareego gantaalahan ila Turkiga ayaa sheegay in Imaaraadku ay hore u isticmaaleen qaar ka mid ah nidaamyada difaaca ee Ruushka sida Pantsir isla markaana ay muddooyinkii dambe baaliri kala duwanaayeen ilaha hubka uu ka iibsado si loo xaqiijiyo awoodiisa difaaca dhinaca kale maalgashadayaal reer Yurub ayaa tilmaamay in ay wali jiraan ismaandhaafyo u dhaxeeya Ruushka iyo Imaaraadka kuwaas oo la xiriira taageerada Moscow ay siisay Iran intii ay socotay dagaalkii gobolka halka Tehran ay weerar gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliye lahayn aad ugu garaacday wadankaasi Imaaraadka ay ku garaaceen dowladda Iran heshiiska la dhameystirayo ee iibka S-400 waxa uu dhaxeeya Turkiga iyo Imaaraadka sidaas darteed lama filayo inuu si toos ah u jabiyo cunaqabataynta Mareykanka ee la xiriirta wax kala iibsiga hubka Ruushka si kastaba ahaatee heshiiska kama dambaysta ah wali waxa uu ku xiran yahay ogolaanshaha Ruushka iyo dhameystirka wada xaajoodka la doonayo xal kama dambaysa in laga gaaro habeen wanaagsan qiyaarta inala socotay tabinta iyo taxliilinta qaybtan intaas ayaan ku joojinayaa soo dhawaada oo ku soo biira YouTube-ka dhamaantiinba wamaasanteen